الله وباراوله وجعله رحمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أهلا بكم في ميديا فضلا عن حقوس رواتم بالهدا حلبان عبد إبراهيم ورسمي وأكو معاذ القوين إيو وابتعاد وسناء kamid ahaa xildhibaanadii ama guddoomiyihii gaarka ahaa ee macerteniya markii golaha wakiilada aynu ka hadlayno haddaba arimaha inta badan kuma koobna xubnahan midi dibad jooga yahay ee hadda maqaaxyada duwrlimilaha uu ka asaasay dalkaasi turkiga iyo xildhibaankan oo ka mid ah dowladda federaalka ee soomaaliya xildhibaanku wuxuu aada ugu dheeraaday in marka laga hadlayo <muchas> hadalka keliya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ah ee soomaaliya saaraha uu kaga hadlay shan iyo toban daqiiqo waqti ku siban oo uu hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in ciddii dembigaiska lahayd ama dhagaraha maanta ka dhacay iyo dhibaatooyinka amni darro ee ka aluusan gobolkaasi sool ay had iyo jeer mas-uuliyaddeeda dusha u saaran tahay isnida ereyga marka laga reebo inta kale afar iyo toban daqiiqo iyo badh waxa uu ka hadlayay federaalnimada midnimada iyo sidii markaasi ummaddu ay u midoobi lahayd halkan waxadin ka muuqdaan ninka gudoomiyaha hore ahaan jiray ee dhoobadaareed iyo ninkan xildhibaanka hadda ka ah golaha wakiilada ama qaybaha aynu ka hadlayno dhinaca shacabka waxaa loo yaqaano ee dowladda federaalk ah ee xildhibaanadooda ka mid a labaduba waxay ka soo jeedaan gobolka sool iyo sanaag waxyaabahaad is weydiinaysa waxaa ka mida madaxda inta badan ama waranle ha aado aa ha ahaado wadaad ama ha ahaado aqoon iyo garaad cid isbidaba beeshan ay ku aabtirsadaan ee haddana deegaan ahaan cid walba ilahay halkii uu markaa ku abuuray ayay ummadda waxla wadaagaana ayaa waxa inta badan hadalhayntooda hadday tahay garaad hadday tahay siyaasi hadday tahay xildhibaan hadday tahay xil nin hore oo hayay iyo hadday tahay wadaad iyo waranlaba dhammaantood waxa ay ka siman yihiin in ay loobaan ama a indhaha iska diraan adduunyadu sohdimo iyo xuduudo kala duwan oo dalalku ay markaasi jaar ku yihiin oo ay ku gudbaan oo kala qoqobay oo idhigooda iyo waraaqaha gaarka ah ee markaasi dalku galkuba ay safaynayaan in dalkaagii maahayd dal kale aad gelayso xuduudka iyo sohodintiisuna ay tahay mid sugan oo markaasi dalkaasi leeyahay haddaba maadaama ay yihiin qaybahan aynu soo qaadannay qaar ka mid a iyo kuwo kaloo halkan aynaa ku soo bandhigan ayaa hadalka kelmadaasi keliya ee ahayd dhibaatada ciddi geysatay oo xaqiiqatan yacni sidaasi ah oo uu hogaaminayay ninkaa had yo jeer ereyga yacni la yaab kale kaga tegay baraha bulshada iyo guud ahaan maskaxda dhinaca dadyoga soomaalida ah ayaa waxay ahayd dagaalka gala dagaalka gala waa jaamac waa isin waa garaad waa dhaqan say dadku u yaqaanaan inta badanna bahda dhaqanku kama taliyaan waxyaabaha inta badan gaboodfallada keena ama dhibaatooyinka inta badan baaruuddu ay xambaarsan tahay ee dhinaca dagaalada dadkana kuma shubaan inay markaasi qaybaha holaca iyo ay noqdaan qaar hadya jeer xaabo looga dhigo meelaha dagaaladu markaasi ay ka unkamayaan sida halkanoo kale ama ay ka oggaamayaan haddaba waxaanu is weydiineynaa miis yilyeelayaan madaxda kala duwan ee yacni markaa dor raisal wasaare ku-xigeenka ereygaas oo keliya inta kale madnimada oo dhambe kaga hadliyay somalilan waxa ay ka mid ahayd shantii xubnood ee markaa soomaali magaceedu ay wadaagaysay oo weliba baadidoonkeeda ay ku daashay oo ay noqotay inay ku fara beeshay muddo ka bacdina waxay noqotay kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii in ay xurnimadeedii lixdankiilix lataka jun ay qaadatay mar labaad ay dibu curasho la soo nodealkan ballaaran oo dhiig farabadn ku daatay oo ay kala hortageen taliskiimtalsk ahaa ee umucaqlxumada iyo waxyaabaainta badanay soo bandigaaan da tahay hadalka aaddhegystdusoo baniaurdta dhoobdaareed o adataay xildhibaana awra kusoo gaabia hadalkiisa ee la yidaado cabdi ibrahim warsae waaa alanatum ay tahay stdhost madaxweynaha dowladda federaalk ah ee soomaaliya xasan sheekh somalilanna ay yihiin qaar ka soo horjeeda run ahaantiina iyaga oo og in dalalka caalamku soohdimihii africa uu dhigay gumaystihii aanan yacni la dhaafi karin oo ay ka mid tahay xuquuqaha dal ahaaneed ee dalka jamhuuriyadda somalilan ay leedahay kuna koobsatay waxyaabaha kala duwan ee ay ka mid tahay lacagta soohdinta ama xuduudka ay la leedahay dalalka kala duwan ee soomaaliya jabuuti etoobiya iyo dhinaca badda oo ay kala leedahay baddacaas dhin markaad beegto dhinaca gasiiradda carabta haddaba arimaha caynkaasi waxay leeyihiin bulsho lacag ciidan iyo haykal dowladeed oo ka dhisan oo intaaba ay kaga mid ahayeen dalka jamhuuriyadda somalilan iyaga baxdooda dhaqanka guud ahaan wudaad iyo, iyo waranle aqonyahan iyo cid kasta oo bulshadaasi gobolada kala duwan ee jamhuuriyadda somaliland ka soo jeeda ay ku qaateen kun yo saaaoaii w hadalkii markaa ka bilaabmay ama wada hadalkii beelahaas ugu yimaadeen in dibu curashada jamhuuriyadda somalilan iyadoo loo dhan yahay ay noqoto beesha jamhuuriyadda somalilan ku wada dhaqan oo dhami inay u madaysa yihiin maanta laakiin waxay gidaar walbala taagan yihiin oo ay u arkaan in ay markaa wiiqayaan oo ay dhib ku tahay inta badana ay lulayaan balag aan xaqiiada marnaba meelnab kasoo gelinoa wdmwaxa kakoobndsan yagulkmaaa kuwi agaasimay kuwii fikirka ka yimi kuwii hogaaminayy kuwii waxa ahaiyagu kamidka ahaa maantana kuma berlxabsan karaa dowlada federaalk ah ee soomalia inay yihiin qaar midnimadii yn aloos ah inta badan isinada dembiga ka abuuray aa ndajmiyadda somalilan qaybaha markaa gobol ahaan aynu soo qaadano sool magaala madaxdiisa lasaanood kuwaaso ay noqonayso in ciddii dembiga lahayd si rasmiya ey bulshadaasi dabka gelisay ay ahaayeen qaar markii hore laga eegayay balin caqliga kusoo noqdo oo ay soo galaan dlkaalkaasoo noqonysa markii loosoo daayay iyaga iyowxi weliba la socday iyo waxay xambaarsanayeen inay khaladku ahayd dalka jamhuuiyadda somalilan maantana ay la taagan yihiin waxa ay utahay briijka isku xidaya dalka soomaaliyeed ama ummada soomaaliyeed haddaba somalilan noqon meyso oo sool noqon meyso oo sanaag noqon meyso oo buuhooda noqon meyso sallaanka loo fuulo sidii loo raadiyo midnimo aan waxba ka jirin oo ku saleysan mid ah laba dal oo isugu yimi sidaay soomaali u mideyn lahaayeen oo ay abuurtay jamhuuriyadda somalilan bahda bulsha ahaan ka soo jeeda ee iminkana orashada dib ula soo noqtay koob iyo sagaashankii ilaa intaay markaas soomaali shantaahay oo ay ku kala jira n f d iyo duwla deegaanka etoobiya iyo jabuuti oo gaar u taagan intuba ay ahayd ti ay u ololanaysay somalilan bulshadeedu hadday tahay qaybtii suugaanta hadday tahay bulshadii kala duwaneyd ee ku dhaqnayd halkan sidii loo heli lahaa qowmiyada soomaaliyeed haddaba qalidka ay fahmeen wax garadka isku sheegaya inay xildhibaano ka yihiin ama hoggaano soo mareen ama inta kale lo oglogo ah xubnahan inoo hor taaganaya waxay noqonayaan qaar ka qayb qaataa waxyaabo aan caqliga iyo yacni ummadda iyo cidnaba aan ka iibsaman oo ah waxa ay ku hadaaqayaan oo ah in ay tahay khaatumo gobol markaasi ama deegaan xukumo xasan sheekh taasoo xadgudubku ah haddii ay wax garanayaan iyo haddii aanay garanaynba suhdimaha caalamka ala iyo xadgudubyada inta badan markaad dalka gudbiso dalla aada u gudbiso ay tahay in qaybaha kala duwan ee suhdintaasi ay ka kooban tahay markaad ka gudubto kaaga aada u gudbiso dalka leh inaad sirato weelkiisi ha laguu fiiseeyo markaasi qaybaha kala duwan ee dalku galkaasi arrimaha aadka u layaabka badanle waxaa ka mid a maxaasidnimaa maximba maquliwaabaa maxay markaasi guud ahaan bahda ku abtirsata beeshan aynu arkayna ee horteena taagani dhammaantood meel kasto ay ku nool yihiin ma qiraan inay ahayd ciddii shamacashiday ama dooneysay ee daartay in soomaali la helo shana laakiin waxaad moodaa in somalilan ay tahay taargetkooda keliya ee ay isu soo bahaysteen oo noqonaysa xin iyo xaasidnimo taasoo ay noqonayso turaalaha inta badan somaliland ay ku jirtaa mid maalinba maanta ka dambeysaa yacni sii gabaabsiyaya oo waqtigiisa uu sii lumayo oo run ahaantii waxyaabaha inta badan ay ilaalinayso ay noqonayso mid gebagebo ku sii dhow oo aanay dulqaadkeeda sii qaadi karin adabnahda bahda burji media waxaan u soo qaadanay qodobadan hadalladii hantaatax ahaa ee kasoo baxaya qaybahan fadan hadaad nagu cusubtay grakhlobiyn lakin waa muhiim mtlasoco qeybahayna dambe hadday warar tahay o warbixin hadday tahayba qeybahayna soo socda waa burji media kuleisma dhaafno wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaa